sabado ay misu weyn loo adkeeyay amaankeeda ayaa intii ay socotay waxaa isku dayay inuu dadka halkaas ku sugnaa isugu jiray madax shacab iyo ciidanba qof naftahalliga kaasi oo goobta la soo galay waxaabaha qarxa waxaana ciidamada ay gaashaanka u daruureen ujeeddadiisii ahayd inuu dadka waxyeello u geysto iyagoo gacanta ku dhiga ka hor inta uusan fulin masiibadii oo halkaasi la maaganaa waxaana ciidamadu si halhaleel ay uga fureen waxyaabaha qarxa oo uu isku soo xirxiray oo ay ka mid ahayd jaakad iyo sidoo kale miino waxaana guud ahaanba ciidanku dadka hortiisa intii munaasabaddu socota ay ku figeeyeen kadib markii figadiisu ay soo ilaatay ayaa halkaasi waxaa khudbooyinkooda sii watay oo aan munaasabadda wax isbeddelaysa ku imaanin madaxdii ka soo qayb gashay munaasabaddoonu ahayd mid lagu xasuusanayay looguna ducaynaya askartii ku dhimatay dagaaladii al-shabaab ahlu sunna waaljamaaca gobollada dhexe ee dalka soomaaliya ku dhex maray ayaa maanta lagu qabtay degmada gurceel ee gobolka galgaduud waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug oo ka mid ah madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug labada gole ee xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka waxaa sidoo kale goobjoog ah munaasabadda oo khudbooyin kala duwanna ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee ahlu sunna waaljamaaca macalin maxamuud sheekh xasan iyo sidoo kale sheekh cabdirashaaq cali mir al ashcari oo ah hogaamiyihii dagaaladii cuslaa ee al-shabaab ku dhex maray gobollada dhexe ee dalka soomaaliya ahlu sunna waaljamaaca waxaan xusaynaa shuhaadadii ilaahay diintiisa koryeelideeda u shahiiday oo u dhintay oon adduunya doon u dhiman oon madaxtinimo doon u dhiman oo ri'aasa iyo midna aan u dhiman oo xoolo doon aan u dhiman ee u dhintay ilaahay diintiisa fekerka shabaabka iyo isqarxinta soomaaliya ka socda waxaa wada ajhiisa istikhbaaraatiya jihaasiyo ama hay-ado sirdoon oo dowlado shisheeye ayaa maalgeliya soomaaliyana ku haaya sidoo kale goobta waxaa ka hadlay sheekh ismaaciil xaaji cabdulle waa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada gurceel waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo ah wax lagu faano runtii maanta waa maalin farxad noo ah waa maalin aad nuugu qiimo weyn waa maalin runtii ka degmo gurceel ahaan aan runtii farxaddan muujinayno una dabaaldegayno shuhadadii islaamka iyo shuhadadii ku shahiiday la dagaalankii khawaarijta gobollada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalada ay kula jiraan al-shabaab degaanaduna ay noqonayaan kuwa dadku ay nabad ku noolaadaan waxauna u duceeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaaladii al-shabaab lala galay kuwaasoo isugu jiray saraakiil askar ka koobneed gabdho iyo wiilal waxaan halkan runtii uga faa'iidaysanahayaa waxa weeye xabsiyada oo galmudug waxaa ku jira dad maxaabiis ah maxaabiistii aan shabaab ahayn oo shabaabnimo aan u xirayn ama aan dayn dad kale uu ku leeyahay u xirayn ama dhiig ha ahaadee ama duunyo kale ha ahaadee saraakiisha waxaan faraynaa inay maanta fadligeeda ku cafiyaan oo markaa ay saas ku fasaxaan sidaas ayaan saraakiisha faraynaa biidni illaahi alkariim si ay noola wadaagaan faraxa aan ku faraxsannahay xuska shuhaadada si ay noola wadaagaan